magaalada Garoowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland waxaa maanta kulan ku wada qaatay ra'iisul wasaaraha dawladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Danay. Kulankan oo qayb ka ahaa in madaxweyne ku xigeenka Puntland iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagaga wada hadlayay sidii Soomaaliya looga hirgelin lahaa doorasho la isla ogol yahay oo ah tiiliga heshiiska. Kulankaas iyo wixii ka soo baxay waxaa warbaahinta ugu warbixiyay wasiir dawladda xafiiska ra'iisul wasaaraha dawladda federaalka ee Soomaaliya. Safarka shaqada ahmiyadiisu waxay ahayd koowaad xoojinta iyo si aanba qaadida xiriirka dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo dawlad goboleedka Puntland. Sidoo kale safarka ra'iisul wasaaruhu wuxuu ku qotomay maadaama dalku uu galayo marxalad doorasho, doorashadana ay tahay ajendayaasha koowaad ay tahay inay xukuumaddan ka shaqeyso ra'iisul wasaare xurmudka ka yahay. Wuxuu kala hadlayay madaxda Puntland oo ugu horreeya madaxweyne Dani iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa oo uu saaka kulamo la qaatay hordhaca in la sii amba qaado ama la xoojiyo sidii loo xaqiijin lahaa doorasho xora oo waddankan ka dhacda. Qodobadaas ayaa ugu muhiimsan kuwa ilaa iyo haatan laga wada hadlay. Ra'iisul wasaaraha iyo wafdigiisu waxay la sii kulmi doonaan qaybaha kale ee bulshada. Ra'iisul wasaaruhu sidii uu ku sheegay shirkii beesha caalamka iyo Soomaalidu iskugu timid dhowaan, waxaa hadafku yahay in la xoojiyo ama la adkeeyo xiriirka dawladda dhexe iyo dawladaha xubnaha ka ah ee dawlad goboleedyada ah. Taasaa marka ka dhigaysa ahmiyad xoog leh in la wada maro dhammaan dawlad goboleedyada, lagana hadlo hadda xaaladda taagan ee muhiimka ah, taasoo ah dalka in la geliyo doorasho loo wada dhan yahay, laga wada shaqaynaya dhammaan, lana xaqiijiyo heshiiskii madaxda dawlad goboleedyada iyo madaxda dawladda federaalku ay ku galeen magaalada Muqdisho oo ahaa dalkan in la geliyo doorasho xora oo si nabada uga dhacda. Cabdiraxmaan Jumbo, Aerial TV.